What's the name here? Dubai? Crepe Towel. Crepe Towel here in Dubai. In Dubai. Crepe Towel, why? Salam alaikum. Dubai Mall, Haku Hulisan, Wahiala Bodan, Ruth Bodan, Crepe Towel Kazoo Kedan, Wamel Ada Ruth Bodan, Tourism Kodan by Imada, Alkana Kelisan, Kustu Yehai, Wauchi Dan, Kusta. Wamel Ada Ruth Bodan, Hunti. Asoo booqday bas ay ku taalla Dubai Mall wax badan oo magaalada wax ku arkaysa si sagaliyo soo dhaweeyo soo Hawaii keeshu intaas oo keena waxaan rabaa inaan idin tuso meel kasta oo aan marayo wax kasta oo aan qabanayo meel ka waxaan kasta oo aan sameynayo Dubai dhalinyarada especially ku kortay qurbaha ee nolosha isaga ciyaartay oo hadda wadankiina wax ka barataan hadda shaqaysataan hadda horumar gaartaan waxaad helaysiin wadanka islaamka wax walba inaad ka helaysiin raaxo walba taalla fan walba yaalla dan taas darteed waxaad kula talin lahaa inaad wax barataan inaad horumar gaartaan inaad ka baxdaan waxyaalaha aad ku jirtaan inaad markaa shaqaysataan oo wax barataan waxaa wadataan baasaboora u leedihiin oo adduweynaha ah inaad ka faa'iidaysataan opportunity-ga wadanka yaalla opportunity-ga inaad ka faa'iidaysataan inaad meelahaas oo kale fasax u timaadaan inaad meelahaas oo kale fasax u timaadaan inaad waxbarashadiina la timaadaan laakiin haddaan nolosha isaga ciyaartaan inaynaan waxba gaaraynin horumarna aynaan helaynin intaasaan rabaa inaan idiin sheego waxbarta dadaala horumar gaara opportunity land baa meel walba ka taalla wadan opportunity land uu ku taqaanaa baad joogtaan tacliin leh wax walba leh qurux leh qiimo leh marka waxaa idiin sheegayaa inaad ka faa'iidaysataan opportunity-giina inaad timaadaan meelahan vacation sidaa horumar ku gaari lahayd saaxiibka xun meel kuma geeyo saaxiib baa la noqotaa laba beri baa la sheekaysataa waqtigu kaa dhumiya balwad buu ku baraa danna meelahana kulama imaan kartid soo maxaa ku mashquulsan tahay inaad meel sigaar ku cabtid inaad wax kala samaysid inaad khalad gashid inaad lagu xiro in meelo kale aad samaysid waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa maadaama aan hooyo idii ahay idiin soo baxay horumarka iyo waxyaalaha laydiin sheegayo wadankan dumar kasta wadanka kuwa u dhashay iyo kuwa meelo kale ka yimidba vacation baa halkan loo yimaadaa iyana waa wadan muslim ah haddana adduunka oo dhan baa jooga qof kasta wax aad doontid ahow waa xor freedom freedom kaad maqlaysaana waxa weeyaan dee ayaa freedom hela qofkii caqli leh qofkii waxbartaa hela freedom marka waxaa idinku la talin lahaa inaad ka faa'iidaysataan opportunity-ga ahaysataan inaad ka faa'iidaysataan opportunity-ga waa dad u baahantay inaad vacation timaadaa waa hadaa u baahantay inaad waxbarataan waa inaad waxbarataan denna aad soo aadaan meelahaasi refresh aad u heshaan maskaxdiina inay u karto ana waxaan ahay hooyo xataa wadanka intay joogtay aan wax ka baranin oon iskuulka aadanin haddana hadda meantime jecel inaan nolol fiican ku noolaado idinkana wax wanaagsan idiin soo seerji gareeyo meelo qurux badanoo aynaan weligiin arkinin baad arkaysaa money talk education is the best go education iskuulkiina ku noqda kii shala ka tegayow waxaad ogaataa adduunka opportunity-ga yaalla waxa weeyaan maxaa barantay technology baa shaqaynaysa meelahaan technology is the best technology is the best haddaa technology-ga aada baratid wax kaa maqan ma lahan taas way baan waxaan idiin tusayaa meel walba in aan meel kastoon vacation ku tago inaan idiin soo duubo idinka oo jecel idinka oo ku farxi doona idinka oo arkaaya waxaasoo khalqe oo yimid waa wada tourism bay ku yimaadeen like me thank you dumar landis qofkii barnaamijyada daawadow thumb up-ka sheerka subscribe-ka iyo beelka oo taabsataan si maanta xaggee bay MMS ka shidan tahay aad u qaadaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.